degmada Shiniyeleg mudane maxamed awale gudoomiyaha xigeenka degmada Shiniyeleg dhamaan maamulka degmada Shiniyeleg iyo dhamaan marsaha ka soo qayb gashay iyo dhamaan masuuliyadaha waxa jira dawladda ka shaqayn jiray dhamaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaanka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh runaantii kolay anuu hadalkan oran maayo wixii hadal xubnihii goor yaa dhamaystiray ka soo saacada san kulushahay ana hadalkayga inta badan ka badnaan doona insha Allah maana saad ka waraysaa kolay dadku inta badan waxa haystaan xabiiskan hawlahan aan qabanay waxaanna ku qabanay laakiin hawlahan xabiisku qabtay iyo heerkan uu soo gaaray dad baa aasaas iyo gundhigu ahaa dadkaasina waxay ahaayeen maamuladii naga horreeyay oran ahaantii u dhabaradeegay oo annagu og inay marxalo adag ay ku soo shaqeeyeen waxaan kaloo ognahay kolay in xabiiska dowladda hoose guud ahaan waa xafiis ballaadhan weyjin shaqaale badan baa ka shaqeeya howlo badanna u qabtaa waad garan kartaa xafiiska intaa la eg miseerada ee sabab ballaadhani haddana xafiis sharciyeysan maaha xaqiiqda marka laga hadlo waad garan kartaan wax miseerada xafiiska ma lahan wuxuu isagoo la soo baxo unba isku maamulaa marka mas-uuliyiintii hore arrinka u dhabaradeegan ayaga waa naga mahadcelinana shaqooyin fiican bay qabteen waa geedka ahay beeran waxaan mulihiisa maanta aan goranayna insha allah anana halkay soo gaadhsiiyaan ayaan ka dhaqaajinay waxaan kaloon iganoo mahadnaqayaa shaqaalaha dowladda hoose oo iyagana run ahaantii kalsooni badan annaga noo muujiyey una dhabar adeegay marxaladda adag oo xabiisku soo maray waad garan kartaan shaqaalaha dowladda hoose bilna mishaarkay qaadan jireen bilna ma qaadan jirin mishaarkay qaataan kulli haddana aada buu liitay waxaasoo dhanba waxay ka doorbideen waa horumarka magaaladooda maantana alxamdulilah halkaa baan soo gaarnay insha allah iyagana run ahaantii aada baan ugu mahadinayaa marka xitaa waxaan u mahadnaqayaa maamulada qabaleyaasha oo iyagana aada noola shaqeeyey oo run ahaantii inaan howlahan qabano iyo waxaan noo hirgalo iyagana ay kaalin door muhiim ay ka qaateen marka dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa si guud anuu hadda hadalkayga soo koobo magaalada Shiniyeleg waa magaalo ballaadhan guud ahaan deegaanka waxaa ka jira inta la yaqaano 26 dowlad oo saad baa ka jira markii ugu dambeysay shirac ku qabsanay howlahaagoodu ku qabtay degmada Shiniyeleg weliba dowladda magaalada Shiniyeleg model bay noqotay waayo annagu qaabkan u shaqeyno xataa waxaan dhaafnay maamul magaalooyinka qaar baan dhaafnay keliya marka laga reebo jijiga arrimaha dhulka marka la eego dakhliga dhulka laga soo xirayo deegaanka intaa la eg xataa jijiganaha annaga xitaa ka horeyn wasiirka howlaha guud cabdiraxmaan ciid oo noo mahadnaqay waxaana waxaa lagu gaaray waa dadaal wey xaqiiqa marka laga hadlo marka xafiisku hadda u ballaadhay shaqaalaha ka shaqeeya waa 120 qof xubnood baa ka shaqeeya shaqaalaha haddana waxaan kaloo ku dadaalnay inaan mishaarka madaxa mishaarka marka hore u yaraa si kabis loogu sameeyo inaan kulalihii aan ugu darno alxamdulilah hadda loo hirgashay marka mar walba waxaan ugu hamigeen wuxuu yahay dowladda hoose inaan sii ahaano hamigeenu maaha waa inaan maamul gala noqono waayo wax naga horjooga ma jiro waan u qalanaa insha allah marka taana kulli haddaan dhammaantiin haddaan isgarab taagno oo fikir midaysan aan qaadano waxaan aaminsanahay heerkan higsanay inaan garan aaminsanahay hawshan maanta la qabtayna dib u dambeysa maaha waa waxyaabihii aan higsananay dariiqwixii aan rajo dariiqayo aan cagta saarnay marka laakiin waxaan rajaynaya tan tu ka ballaadhan inaan beri kamaan haduu lahayna gaarsiyo aan ku kulanno oo aan wax loo dabaaldega insha allah marka inkastoo dhugu kulnaaday anugu gudoomaha degmada ku soo dhawanayaan waxa ila soo dhawaysan gudoomaha degmada insha allah بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مركة كوات كل يوم السلام يا سلام كديب بمدى شدي له كل يوم قدوم يبقيك ومحمد عوالا سلا صدوك اللي هو قلت نبت قليد أنا لفني عبد عيقى مر انتو سروق وحيدو كشل اسبرانو وجعلان لأدبا مستيب kulli maamulka cusub ee degmada bulshadeeda kulli barasho fiican baa samayn doonaa maadaama waqtigii magacaabista imatay shaqooyin kala duwan oo arrimaha xisbiga lagu guda jiray sida kulashada ergooyinkii looga qaybgelin lahaa kalfadhigii ballaanaa xisbiga barwaaqo saa daraaddeed waxay noqon doontaa maalmaha soo socda hadduu la yidhaahdo in maamulka cusba ay degmada inaan mar aan iswada baranno hadduu la yidhaahdo intaa markaasaa kaga gudbo kulley saacaduna maadaama aad iska socoto saakan waxaad moodaa inaan annagu waa nagu daalnay raalligelina waa ka bixinaynaa kulley cafoon baan odhanaynaa waqtigu maadaama iska socdo kelmada kooban baan odhan hadduu la yidhaaho waxa weye kulley dowladdeenna hoose saad la socotaanba kulley marxalada kala duwan bay soo martay isla sidoo kale xubnayaal mas-uuliyiin kala duwan baa kasoo qabtay oo saaka fagaaraha nala jooga shaqooyin kala duwan nin walba soo qabto oo lagu xasuusto nin bilaa shaqo kaga tegay lama garanayo nin walba shaqo buu qabtay ninba dadaalkiisu halku yahay uu dhigay waxay noqonaysaa intii ay shaqo soo qabteenna kulli aad bay ku mahadsan yihiin xilli waajibaadkoogii saarnaay xagga bulshada kaga aadanaa ayay guteen
xubnaha iminka jooga sida Mustafa Geedi Xasan shaqadu isagu qabtay oo mid aad loogu farxo kuwa ka sii dambeeya oo saaso Mustafa halkan ma sii joogayo kursigu waa wareegto intaan halkan joogtay inta magaalada joogtay mid ka mid ah baan koray marka higsigaan rabnay ee maanta dadku isugu yimid waxa weeye inaan wax laga fahmo weeyaan kabarito la kursiga nimanaya in wax qabad uu sameeyay weeyaan marka sida fiican ay xubnaha shaqooyinka kala duwan ay u soo qabteen mar aad bay ugu mahadsan yihiin munaasabada kulley shaqada la qabtay shaqo fudud ma dowlad hoose aan la qoonsanayn mushaarkayga meel ka soo baxay aan la garanayn xigoo ku dhanba usalka u fadhin inay iskaafido mushaarkayga ay keento isla sidoo kale ay xoog ay saarto inay malxafshada ay ku shaqaynayso wax ka bedesho waa mid aad loo bogaadinaya weeyaan waxaa macquula meelo dowlada hoose intay dhaafeen maamul magaalada oo dhisan kari la xafiisyada saa daraaddeed waa mid bogaadin badan in halkaa laga sii wado ayaan ku dardaarmaynaa shaqaduna sidoo walakaynu sheegay Mustafa waan dhammayna ka dhignay waa bilow waa la sii xoojin doonaa marka dowladdana hoose waxyaalo fara badan ay u baahan tahay in laga taabuleeya jira in maamul magaalada laga dhigo warartiisa taasina waxay ku xidhan tahay siyaasiga gobolka hogaaminaya siduu wax iskula fahmo wax iskula qaato iyay ku xidhan tahay annagu ilaa maanta dowlad hoose maan joognay siyaasigeenna oo dib u dhacay weyaan xaqiiqdii markii laga hadlo dowladdii tan ka horreysay oo Cabdi Maxamed Cumar hogaaminayay fursad ka weyn oo helay horta ma jirto maamul magaalo marka wax loo diiday ma jiro laakiin siyaasigeenna halkaa ugu jeeda uma jeedin weeyaan taasina waxay nagu dhalisay inaan fadhin sii noqono oo dowlad hooseona ku sii jirno insha allah waxaan rajaynaynaa mustaqbalka soo socda sidoo walaalkay Ibraahim Maxamed uu sheegayay in higsigeenna uu noqdo maamul magaalo shantii sano u dambeysay sideedii sano u dambeysay lixdii sano u dambeysay maamul magaalo haddaan noqon lahayn maxaa iska bedeli lahaa magaaladeena wax badan baa iska bedeli lahaa hadda iyadoo maamul magaalahayn baa laba koobistoona lagu soo daray ee bilic fiican bay ka tartay taasoo miisaaniyadeedii iyo wixiigii ku dhanwadatay maxaad u malaynaysaan marka wax badan bay ka bedeli lahayn baa halkaa ka cad marka higsiga siyaasigeennu wuxuu noqon doonaa markaad waxqabadka sidan u quruxda badan la arko isla sidoo kale dowlad deegaanka in aad u soo jiidanayso in marka la yidhaahdo dowladdu hoose intay ka kacdo ha noqoto maamul magaalo marka insha allah waxaan rajaynaynaa inaan dib iskula soo noqon doono hadday naftu gaadho annaga iyo maamul magaalaha insha allahu kariim intaa markaan kaga gudbo kulley dowladda hoose laba eray baan odhan doonaa bulshada kasoo qaybgasha halkan fadhidana laba eray baan odhan doonaa xagga dowladda hoose kulley shaqooyin aad u qurux badan oo mahadnaq mudan bay sameeyeen waa shaqadii gudaha weeyaan xafiiskii gudaha weeyaan maanta dowladdeenna hoose markaad egtaan gudaheedu aad buu qurux badan yahay marka shaqooyin kale noo dhiman baa jirta oo iyagoon kulley qorshaha ugu jira waxa ka mid ah dedimadii la qurux badan ayaa loo baahan yahay xafiiskii dowladda hoose hadduu dibaddii gudihiisii iyo albaabadiisii iyo gibigiisii hadduu qurux badan yahay xaafadii kasoo horjeedeena ay wada bilic ay ka muuqan sideed markaa u aragtaa ma isqaadanaysa arrintaas isma qabanayso marka waxaan uga fadhinaa kulley dowladda hoose oo qorshayagana ku jirta kow in nashqadayn loo sameeyo hadda waxaa fursad u helay muddadan iyagu joogaana fursad loo helay in asfaaltigii naloo sameeyo oo la bilaabay asfaaltigii markayna soo martay magaaladeena bartankayga dema sidaasaan ku sii soconaynaa magaaladii asfaalti leh oo guryaheegiina bilic fiican ay leenmaan ku sii socon karnaa waa maya weeyaan marka dowladda hoose waxyaalaha qorshaha ka dhiganaysa waxaa kow ka noqonaya inay nashqadayn sameyso tug meel gaalo oo bal meelaha halbowlaha ama indhaha bilicda dadka soo jiidanaya in nashqadayn loo sameeyo kadibna xaafaduhu habkii ma taqaanaya isku raaciyeen iminka suuqiina bartanka ay ganacsi u wada noqon guryuhu habka isku raacayaan iminka guriba saddex mitra midba afar mitra midba saddex mitraba bilicdii way ku fulfulanaysaa marka guryo isku nashqada dadkeennuna hayntooduna way kala duwan tahay nin waxayseen nin waxaysan bay leeyihiin laakiin dee waxaad higsata waad gaadhaa haddaad higsanayso inaad qurux badnayso gurigaaga kaalintaada haddaad u qaadato waxaad noqonaysaa mid aad ka soo baxayso marka in hadduu la yidhaaho mustaqbalka nashqadaynta la sameeyo wajahada magaaladeennana wax badanna ka bedelo inay dowladda hoose xil iska saartaa laga maarmaan noqon doonta isla sidoo kale magaaladeenna dhirtu imika halka way ku badan tahay dowladda hoose dhexdeeda marka dibaddiisa ay tahay dhirtu waa shideen way ku yar tahay dhirtaana in la xoojiyo isla sidoo kale laylka ama iftiinka oo aada loo badiyo oo goobaha mataqaanaa bulshada iskugu imato oo iftiin kala duwan yeelata
يضرب بلاد في عمويا هذا وقت سيد علي برقد مجوقي مالك افتنك لدوب بلسلي ولو ذات كي انه اي وي هرم فرم حق بضا يكون نبريان قال كود تانا إلا حجي وكل دولة دوسي شقوي كوي بيناي كم بدنا قطع لك مرمى نقريسان وحيا لك رمضان يقول لي قشيستان وان مقايد دولة والأرض دولة نويجلا مركا إلي إنتانا حلقا كسي وذنبا يا رجينا حاجة بشرة ما كانوا صلّي حنا. ليش قادة الدولة دهوس أمام من المجالدو؟ يجوا كذي بقابنايا. وبشرة هي دولة دي وسكشته ويا. مركب خالتي هي بقول حتى لما إني دولة بقابناي شيء قرار دولة دهوسه. خالتي بشرة بحال نقول إيشا؟ وين اللود يا الجنوبا؟ مركب ليش قادة هي اللي سمعيو؟ وين قفل بديارون نقول إله غوري جاوب بشر. شد بليد المجالد اللي دهوس هو بحدي. بريتون اللود لما المجال ماشوا من لفته. Wahai kalau kusi ini halaga dulu, tapi nanti hiksi bersih dah pun nampak guru gigi lagi, negara ini sih degan tu. Wahai nampak nampak ni sah akibat, mahu negara dan hiksi ni nampak akibat mereka pun nampak ni sah. Mereka tanah bersih pun dah dah pun itu, tak ada ikat pasal ni sah. Bukan belajar menjadi tu, hatta mereka hidup jadi bila bina ya, ikut finansi bajina, bank gigi bajina. Entah tak, apa kabel bayar tak disudahi, entah amah tu boleh sahkan. Siapa kira dua bala di sana kerawih di belakang. Maka bersyukur dengan ini tak cukup sahaja. Lagi marman dapat tuh ter. Siapa hello? Magalu puruh badan oh. Magalu ini kalau jangan kadi kerja dua lain. Selasa dua kali inilah ilahyo. Gua bawa kira dua ni wah kabut kalau kita. Dua ni dengan usaha nukat tu. Main dengan mana nukat tu? Main dengan kan nukat. Wah kabut bala kawan yang magalu dengan. Wah Allah kau tuh beli di magalu dengan dua yang. Bersyukur dengan awal wajib kesehariannya inilah ilahyo. Hendia inilah ilahsel. Wah, nak aku anggunya. Hatta ibu kata soal wah, aku sok beli kopi restoran baju na. Oh, hal kedua tu bahawa semua raya, aku sok pelan lagi careful beli ni jis aspal tiga kali. Kopi restoran kahdan ni ilalin. Kopi restoran kahdan ni ilalin. Jangan tu ibu kata dah. Hatta itu sih ni le, beli wah ilalin kawan tapi, laki mana lapsi ilalin kahdan. Nampol bahasa di semar tu yang jenis ni kaya tuhora. Kopi restoran kau sahaja. Bapak buka sana kompetitor tu musari, kompetitor tu mereka lulu ilmu sahaja sendiri. Mereka arut di bahagian itu, tapi pada esok kesara es. Hal hati laga sara nan demanu kau tu bahaya. Mereka melalui sahaja kerana orang mereka nolong kau tu hati, dia nak kau tu hati, dia nak kau tu hati, dua dosa nak kau tu lah. Illa ilah sabo. Ia tu nak kau bukti nak buka ilai. Ada mungkin ada orang juga tasan orang lah. Dua dosa nak adiat bantu saya ilmu nasional pelajar ni kau tu. شغل لقبت حتى شغل قدرس لقب قبت ما عاد اللي هو ذاك شغل قدرس لقب حي ما وشغل يوم يل لقب حي ويا شغل يوم يل لقب حي نفتح ليش كي يلا سيكون لما تحت أو علوش بقى سيدا كبرنا شعب هذا نسميه من لقى صوب بلا بوردي لأني إلا شغالي كل دورة يك شغالي إلا مسؤولي دي تحت أو حبي إمي إنا مجالد ورديان مالهم مالهم يهبين إني ورديان ويقول بس لاين حفيز وروح بقى وسوجي تبشدين يدعك إن أتتك كنول أدي أدب نيجو بوجادين إن هل كان كسيولا هذا الكلام بديان ولا أدي أدب ماشي تصارم عليك.